way garanaysaan baan u malaynaya waa suldaan cabdilatiif maxamed nuur qooru baxay oo ka hadlaya magaalada burco. waxaan daba socdaa hadal ama maxay ahaytay hadal beryahanba media dhex marayay oo ah in haweeneydii ugu qaalisanayd jumhuuriyadda somalilan ugu qaalisanayd oo la mid ah ra-iisul wasaarayaashii adduunyada soo maray ee ka mid ahayd indira gandhi ee xukumaysay dalka hindiya iyo mary robinson tii ireland iyo sheekh xasiinadii bangaladesh marwow samsam cabdi aadan oo ka qayb gashay kulan madaxweynuhu uu la yeelanaya ardaa ka mid a ardaayada magaalada burco gaashaamuur axmed faarax arrinkaasi oo aad mooddo inuu dhufayska ka soo saaray siyaasiyiin dubjira ah iyo dad magacyadoodiiba ku kalsoonaan waayey oo ay ka mid yihiin muniir axmed cigaal. muniir, 4 sannadood horteed ayuu halkan ka tegay oo ka ambabaxay iyadoo loo kaxeeyay dalka ingiriiska. magaciisa waxaa la odhan jiray maxamed, aabihii u bixiyey. wuxuu ku kalsoonaan waayey magaciisii caadiga ahaa. waxaanu isu bixiyey muniir, waa guuldarro iyo ayaandarro in nin magiciisiiba ka guuray oo sida hablaha yaryar marba magaca iska bedelaya, inuu madaxweynihii qaranka u sarreeyey iyo head of state-kii uu inuu wax ka sheego, aad bay guuldarro u tahay. waanan ka xaal siinaya madaxweynaha somalilan arrinka muniir axmed cigaal. waxaa yimi rainbow alliance-ka weligoodba ka dhexayn jiray ama gaashaanbuurta ka dhexayn jirtay bariga burco iyo beesha suberawal. annagu waxaanu leenahay maxay ahtay wuu midha dhalay, horena wuu u shaqeeyey, maantana wuu shaqaynayaa, waana dhici doonta haddii ilaahay ka dhigo. yow min alayaam ayaynu arki doonaa muuse biixi cabdi, mujaahid muuse biixi cabdi oo loo xidho kabaha madaxweynaha iyo kaatuunkii madaxweynaha aan hore ugu geliyey, kaanu u gelinay ee ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyu kuu u geliyey yaan u geliyey oo muuse ah. anigoo suldaan ka furfuraa waxaan aad iyo aad uga xaal siinayaa marwo samsam cabdi aadan oo la mid ah margaret tacher of united kingdom. margaret tacher waxaanu leenahay wiishel net sronder nalama hareerayn doono, gaashaanbuurtuna way shaqaynaysaa sida ay u shaqeeyey gaashaanbuurta otan ama nato iyo gaashaanbuurta waarsu. waxaanu kaloo leenahay siciid sulub ma geeyo inuu maanta hadlo. siciid sulub biografigiisa ama taariikhdiisa rasmiga waa la yaqaanaa ilaa markii halganka lagu jiray iyo salaadiintii wax laga saarayey. waxaa kalaynu ognahay in inama yaryar oo kale oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ii sheeg xamarji inuu ku heesay ama ku maamahay hadal yar ama maansa yar oo horey u jirtay. maansadaasi ma khusayso margaret tacher ama samsam cabdi aadan. samsam cabdi aadan waxaanu la doonaynaa inay dhexasho kursiga madaxweynenimo ee somalilan yow min alayaam mana geydo cayiya aflagaado, gaashaanbuurtuna way shaqaynaysaa, waanay jiraysaa, waanay jiri doontaa haddii ilaahay ka dhigo. waxaan hadalkayga waan ku soo gunaanadayaa muuse biixi kii aanu u gelinay kuu u geliyey yaan u geliyey. cadaani waxaan ka hadlay oo iminka aan xogteeda soo helay wasiir cismaan cabdilaahi saxardiid inaanu goobjoogba ahayn madashii uu madaxweynuhu kula shireeyey ardaaga gaashaanbuur axmed faarax. waxaanu ku maqnaa magaalada ceeri gaabo, goobjoogna ma ahayn, madaxweynuhuna umaba samaysna, dhaqankiisana ma aha inuu kala faqiyo golihiisa wasiirada. horena looguma xaman, maantana lagu xaman maayo. wasiiradiisa iyo kabinetkiisuna waa isugu mid. xamarji ayaan ku yara noqonayaa. xamarji waxaanu leenahay nin qabandi lagu xidho oo barasaaba oo wareegta madaxweyne lagu magacaabay oo wareegta madaxweyne lagu xidhay digreeta madaxweyne lagu xidhay oo digreeta madaxweyne lagu soo daayey somalilan adigaa jira. qabandi baa lagugu xidhay iyo caana koosta yaryar oo loogu talagay dadka daciifiinta ah ee reer somalilan. ninka qabandi ka xishoon waayey waxaan qabaa inaanu kaba xishoonaynin madaxweyne qaranka u sarreeya iyo marwo samsam cabdi aadan tacher, margaret tacher ama iron lady of somalilan. margaret tacher waxaanu leenahay kumana niyad jabi doontid hadallada deelqaafka ah ee ka soo yeedhaya dadka waxba garatayda ee siyaasadda ku fashilmay. wadani waa xisbi horena waan uga tirsanaan jiray, markii aan arkay xisbigii in ay dilaaliin xoog leh ay gacanta ku dhigeenna waa ka diga rogtay.
waddana waxaan leeyahay hogaamiyaha hogaaminayay waa afduubaya iminkadan, waxaana u baahan yahay inuu xoriyadiisa dib loogu soo celiyo. Hogaamiyihii cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi afduub ayuu ku jiraa, ilaa iminkadanna wuu afduubaya baan anigu qabaa. Mana raaci doono xisbiga iyo wax la mid ah, waxaanu u ololeynaynaa oo u halgamaynaa xisbiga horumarka iyo midnimada ee kulmiye musabixi fifa, musabixi fifa, margaret thatcher fifa, fifa, dhiigayaga ayaanu ku difaaci doonaa.